كل واحد وراك سند وضيع الملك استوى جوكتان يسول بعض مغلسان كسر وادا وراك يوجد بيه يقدر بعض وراك أن كم مغل دونتان وحاء كمدا مدحوينا ذلك جبوت إسماعيل عمر جيل أيه وذوق رشوق ككل سينا يوم مدحوينها الصومالي حسن شيخ محمود يرز الوزراء ذلك يتوبيا أبي أحمد كل كان أيان الحريدة حصدا أود حيسا صوماليا يتوبيا كدلا تيه شيسكي أي وذا جلين مصبيح يا أبي أحمد أي كو ذا جلين حيبها صوماليا قيبا كمدا إن لجوري جيو إيتوبيا arinta waxaa hore isku day oo isku xilqaamay madax badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Kenya madaxweynaha dalka Uganda madaxda midowga Afrika iyo sidoo kale to madaxda urur goboleedka IGAD balse dhamaantood waxa ay ku soo dhamaatay natiijo aan abi ahmad ayaa tan iyo koogii bishii koobaad xilligi ay heshiiska wada galeen Muuse Biixi Cabdi dhamaan madaxdaasi ka codsanayay in ay kulansiyaan madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud kadib talaabooyin diblomaasiyadeed oo lagaga guuleystay Itoobiya oo ay qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya hadaba maxaa lagu qanciyay madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud oo horay abi ahmad kulankiisa ugu xiray hal arin hadii Itoobiya ay sameeyso in uu hor fariisanahayo ay wada hadlayaan abi ahmad xageyse ku kulmi doonaan abi ahmad iyo madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Djibouti oo weerar afka ku qaaday maamulka uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi خلاف حوغان ايانا كدحتاغان معمولكا سومالي لان ايا دالكا جابوتي او دور ايا صدو كيسان اي اوغودن بيي تاغيرو هيل ايا هوبا لقرتاغنا معمولكا سومالي لان هادالا خلاف كودو محون سالكا كوهايا دنگا كلا خلاف حوغان ايا كدحقر حي مدحوينا معمولكا سومالي لان Muuse Biixi Cabdi يعيدا مدال لغو مغا عابو مدانيغا اي اي سمييين كدي مركي لجبيي يعيدا مدي ملتريغاشان ايا لباتانكي اوغستو كواسيو بليه وقدن بيي با لغو دياري نهايي دولتك قوري لغود ايا اوغ او لشيغي ان اي ويرر كو قادي دونان ديگا ندا اساسي خلاف كان ايانا كسو بلو داي كدي مركي قلها قورتوغو اي ميسانية دي انسحين ايين السناد الهايد اي كسو درين دقال بادان او لشيغي ان لو استعمالي دونو حولگرين تا ايدان كاسي ويرر هيا ديگا ندا اساسي خاتمو مدعوينا مامل كسو مالي لان ايانا ويرر افكا كو قادي قلها قورتوغا تاسيو سعاد او ادي داي انو سن مرن اقبالي نين لعاق تاسي ترادا بادان اي لو جاري ايدا مدن مدنيغا اي كسوغان حدود او دحيسا ديگا ندا اساسي سي خاتمو يا مامول كيسا مدحوينياشي هوري اي جمهورية دا فدرال كي سوماليا محمد عبدالله فرماجو يا شيخ شريف شيخ حمد ايا قوانا علوس مانتا كقادا واقعي مقالة دا مقدشو تاسيه يوغسو هرجيدان ميل مالينتا تستور كقصوب اي مدحويني حسن شيخ محمود مالينتا برهي او دونا هايو ان اي انسيحيان لبادا قولي اي بارلمان كدولة دا فدرال كي سوماليا go'aanno hanjabaado wato iyo digniino ayayna soo saareen labada madaxweyne waa Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Farmaajo hadaba Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo maxaa laga filan karaa hadii madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud maalinta bariya uu meel marsado dastuurka cusub oo ay u ansixiyaan labada gole ee baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya فيلا سوماليا او كودا واغداي قرشيه دا ميل مارينتا تستور كان عصوب ايا كلاما كاسوغدو مقالة دا مقدشو او لدون هايو ان لاغو بوش كرهيو سيدي لاغو ميل مارين لها مالينتا بري اي لبادا قولة بارلمان كو اي او انسحين لهايين وعادين عكالتا يادنا ساعده لسو دا فايصو بحايا ان حلبان بادن او سي وين اوغا سوهر جيدا دي دن انسحين تا تستور كان عصوب اي مدحوين حسن شيخ محمود ان اي ديار سدين سما عدو فرين بيو لغو أربوشة هايو كولان كالبادة غولي اي مالين تسابتي دي بريتا كدعي دونو حارون تا فيلا هرغيسا اي مغالا دا مقدشو وعادان كالتا فيلا سوماليا اي دياري ساي قيدمادي اوغو بادنا او لو دياري اي ان اي قدها هولكا اي غلان اسلاماركانا اي طلاب الشرعيا كاقادان حل دبان نادا اسكو دايا ان اي كهور يمادان انسحين تا تستور كان قصوب اي مدحويني حسن شيخ محمود قدبالا سي ايان كو قادا ديك دونا برامش قادو اي بايد ما مقال كتوكسوغر لايك سار اراكتي دينا نوغره باقايب تا كومنتيغا مهات سنيدين aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele ayaa wada qorsho uu ku kulansiinayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed
kulankan ayaana looga wada hadli doonaa xisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya taasi oo ka dhalatay heshiiskii ay wada gaareen bishii koowaad bishii koobaad madaxweynaha maamulka Soomaaliland Boose Biixi Cabdi iyo Abiye Ahmed ee la xiriiray xeebaha Soomaaliya qayb ka mid ah in Itoobiya lagu wareejiyo tan iyo heshiiskaasi xilligu uu soo baxay dawladda federaalku waxay qaaday talaabooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed taasi oo Itoobiya lagu go'doomiyay isla markaana ay kala kulantay dhaleecayn caalami ah wadamada ugu waaweyn caalamka oo ay ka mid yihiin Mareykanka China iyo sidoo kale to wadamo kale ayaana si weyn u cambaareeyay Itoobiya arinta ay ku dhaqaaqday isla markaana ku tilmaamay arin xadgudub ku ah madaxbanaanida Soomaaliya iyo midnimada ummada Soomaaliyeed Abi Ahmed ayaa codsiyay fara badan u diray caalamka taasi oo kaga codsanayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulansiyo balse dhammaan codsiyadaasi ma aysan noqon kuwa midho dhala arintan waxaa horay isku dayay oo isku dayay in ay kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Ahmed madax badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Kenya madaxweynaha dalka Uganda madaxda midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo marar badan codsiyo u soo jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana codsaday in ay kulmaan oo la ishorfariisiyo Abi Ahmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud balse dhammaan waxay ku soo dhamaadeen natiijo la'aan kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo codsiyadaasi ku xiray hal arrin in Itoobiya marka hore ay qaado taasi oo uu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud in Itoobiya ay raali gelin ka bixiso heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi isla markaana ay gabi ahaanba ka laabato heshiiskaasi ayna raali gelin ka bixiso in ay ku xadgudubtay madaxbanaanida Soomaaliya iyo midnimada ummada Soomaaliyeed balse ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiye Ahmed ma uusan hirgelinin talaabooyinkaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray kulanka uu la kulmahayo iyo codsiyada Abiye Ahmed ee madaxda caalamka uu ka codsanayay in ay kulmaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Abiye Ahmed wari kama uusan rajo dhigin kamana tanaasulin heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi welina waxa uu ku guda jiraa uraadinta shacabkiisa in ay helaan bad iyaga ay leeyihiin Abiye Ahmed waraysal wasaaraha dalka Itoobiya ayaa marar badan ku codsaday madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele inuu xoogga saaro siday ku kulmi lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasi oo la sheegay in hadda ay gabagaba taagan tahay isla markaana ay ku kulmi doonaan dalka Djibouti lama caddaynin waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyay iyadoo horay uu meel adag ka istaagay kulanka uu la kulmayo Abiye Ahmed waran hoose ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele uu amar duldhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasi oo ku qasabtay in uu ka tanaasulo dhammaan qodobadii uu horay ugu xiray kulanka Abiye Ahmed dawladda wixii ka soo kordhay muqaaladeena dambe ayaan idin ku soo gudbin doonaa dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Djibouti ayaa weerar afka ku qaaday maamulka Soomaaliland oo si waliba canaan u muuqday taasi oo uu ku canaantay iibinta badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo ka fiirsasho la'aanta Itoobiya heshiisada ay la galahayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Djibouti oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi waxaa fiican qofka mas-uulka in uu ka fiirsado heshiisada uu la galayo wadamada kale isla markaana aysan ku fududaanin heshiisada dhuleed ee markaasi wadamada kale ay la galahayaan waxaa wax laga xumaado uu ku tilmaamay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiye Ahmed ee xeebaha Soomaaliya qayb ka mid ah 20 kilometir oo ka mid ah lagu wareejiyay Itoobiya iyadoo markaasi aan si fiican looga fiirsanin arintaasi ayna adag tahay haddii Itoobiya ay soo gasho xeebaha Soomaaliya ama qaybtaasi uu Muuse Biixi sheegay in laga kireeyay ay hadhow aad u adkaan doonto in dib looga qaado Itoobiya tan iyo heshiiskii ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiye Ahmed koowdii bishii koowaad 2024 waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya Djibouti iyo Soomaaliland taasi oo madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele uu si weyn uga xumaaday ku wareejinta xeebaha Soomaaliya qayb ka mid ah oo Muuse Biixi uu siiyay Abiye Ahmed maamulka Ismaaciil Cumar Geele ayaa aaminsan in maamulka Soomaaliland ay ku ballan fureen maadaama 33 sano ay garab istaag weyn u muujinayeen isla markaana heel iyo hooba ay la garab taagnaayeen ayna qayb weyn ka qaateen xataa dagaaladii ay la galeen maamulka SSC Khaatumo balse aysan maamulka Muuse Biixi aysan u hanbaynin sidii ay ka filayeen iyo garab istaagii iyo abaalkii ay ka mudnaayeen khilaafka ayaana sii xoogaysanaya wixii ka soo kordho dawadayaal muqaaladeena dambe ayaan idin kula wadaagnaa
taagi doona dhinaca kale madaxweynayaashii hore ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa go'aan culus galabta kaga dhawaaqay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya taas oo ay kaga hor imaadeen dastuurka cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee maalinta bari ee sabtida la filayo in la horgeeyo labada gole ee baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo madaxweyne shariif sheekh axmed ayaa ka digay khatarta ka iman karta meel marinta dastuurkan cusub oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo gudoonka labada gole ay doonayaan in maalinta bariya ay ku ansixiyaan dubaha sheekh aadan madoobe taasi oo saacadihii lasoo dhaafay hadalhaynteedu ay si weyn u taagnayd loona turjumtay in madaxweynayaashii hore ay goodiyeen khatarna ay ka dhalan karto haddii madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo gudoonka labada gole ay ku adkaystaan ansixinta dastuurkan cusub maalinta bari ee sabtida mas-uuliyiintan kasoo horjeeda meel marinta dastuurkan cusub ayaa waxa ay sheegeen in aan loo marin habraacii saxda ahaa isla markaana uu yahay dastuur uu soo qortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidii shaati isaga uu leeyahay waasay hadalka u dhigeene filla soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in la maray habraacii saxda ahaa isla markaana uu soo gabagaboobay wax ka beddelkii dastuurka uuna taagan yahay meelmarintiisii oo maalinta berriya ay u madlan yihiin labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ee soomaaliya waxayna ugu hambalyeeyeen shacabka soomaaliyeed in ay guul weyn la gaaray ayna guul u tahay kadib markii ay baarlamaanka labada gole ay maalinta berriya ay ansixiyaan taasi oo si weyn ay ugu kalsoon yihiin ansixintiisa wax walwalana aysan ka qabin dhanka kale waxaa socday dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyay kulamo oo ay kala yeelanayeen labada dhinac ee iska soo horjeeda waa qaybta diidan iyo qaybta ogale xildhibaanada labada gole ayaana kulamo goos goosa yeelanayay iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo shaacbaxaysay inay jiraan xildhibaano labada gole ka kala tirsan oo tiro badan kuwaasi oo diyaarsaday sumaacado iyo sidoo kaleeto fareembiyo ay doonayaan maalinta berriya in ay ku carqaladeeyaan kulanka labada gole ee filla hargeysa ka dhici doono ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo gudoonka labada gole ay doonahayaan in ay ugu ansixiyaan dastuurkaasi cusub ee filla soomaaliya ay dabada ka riixayso waynu eegi doonaa daawadayaal wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu eebaydmo